مسؤولينتا وسارد معدنتيا تمرتا وربعين تمانتا لها لي أي وحا أي كدرين عليين حيركا سهامينتا شتال كوايمانتا سحيين قولها وكيلة دا سومالي لان وحانا وربعين تا سوودا تشيرا ولها لي أغا سماها قودة وسارد تمرتا يا معدنتا إيا أغا سماها واحدة سهامينتا شتال كا مانتا إلهي باعتم هدله مانتا وحا مهدوين نوعا هي فرحلوين نوعا أسحيين تشرعيقي شتال كا لغة قرارات نقول هذا upstream petroleum law شرعي قاسو مدى أن نسوق إني حقيقة دي أهمية آدو إن أولا ودن كا هاولا بضن أو متغانا إن لو بحرنا فضينا يا شرعي قاسي وهي على بضن مهمة أيوكو كوبين هاي وشرعي قوين هاي قايا هاولا بطرول كا أما متغانا إن وهي على إن أرميها بطرول كا وهي على وكو كوبين حكمي دعما كهد ليو lahaanshaha khayraadka ama khayraadka shidaalka ee sida dastuur ku dhigayo sharciyada u dhigayo wixii dhulkoosta ku jira ee khayraada waxa iska la qaranka waxaan uga masuulaa dawladda ee sidaas ilaa sharcigu wuxuu ka hadlayaa cid maamulaysa hawlaha shidaalka ee maadaadka u haysta taas oo wasaaradda macanta iyo tamarta ee waxaanu sharcigu ka hadlayaa waxa kamida meelaha loo furayo in baaritaan lagu sameeyo iyo qaabka taqaanada dawladda loo ogeysiinayo waxyaalaha kale oo ka hadlay waxa kamid ah sida shaqada u soo dalbanayaan ee application ku sameeyaan marka ay qaadanayaan qandaraas iyo qaabka loo maamulayo ee iyo waajibaadka ay kala yeelanayaan shirkadaha iyo dawladda ay kala yeelanayaan xuquuqaha ay kala yeelanayaan ee waxyaalaha kale oo kamid ah waxa ka hadlay waxa kamid ah shidaalka marka la helo sida loo soo saarayo iyo dariiqa loo marayo iyo liiska loo qaadanayo ee waxa kale oo kamid ah faya dhowrka iyo caafimaadka dadka iyo environment-ka sida loo ilaalinayo ee shidaalka marka la soo saaro dad aan wax gaar ah wax la gaaraya stage marka dambe uu mataqaanaa de dhamaado taalifteeda waxa laga sii ku qoran oo laga hadlayaa sida loo sameeyo decommissioning ama loo soo xidhiyo meeshaas iyo deegaanka sidii lagu celinayo ee waxa kaloosna kamid waxyaalaha ku jira ee saamiga la kala qaadanayo iyo waxyaalaha ay qaadanayso mataqaanaa dakhliga kasoo galaya dawladda haddii noqon lahayd kirada dhulka la kareynayo boonasida dawladdu qaadanayso sheerarka ay kala qaadanayaan dawladda iyo mataqaanaa shirkadaha shidaalka marka sharciyada xaqiiqda waa shaqada muhiimadda leh hadda laga bilaabana insha Allah wixii ku xigay aan sameyn doonaa ay wasaaradda urin doonta wax noqonaya xeer hoosayay ay ka farcamayay ama regulationski insha Allah marka maanta waxa loo oran karayaa bahdi petrolka haday loo leedahay dadin qol lahayd wasaaradda shirkadaha shidaalka wadanka joogay iyo kuwii doonayeen maal gashadaan ba waa guul alxamdulillah rabbil alamin waxa uu cilmiya golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland oo maanta ansixiyay xeerkii sahaminta iyo soo saarida shidaalka jamhuuriyadda Soomaaliland oo runtii waxa si gaar ah ugu mahadcelinaya ee guddi hoosaadka khayraadka dabiiciga oo gudoomiye u yahay xildhibaan waabeeye wasaaraddu curisay sanadkii 2014kii iyadoo la kaashanaysa khuburo Norwegian ah oo ku xeel dheer ee shuruucda shidaalka sadraadeed markii ay cadaatay ama la aqoonsaday in Somaliland uu ku jiro nimcada uu ku duugan yahay nimcada shidaalku alxamdulillah wa rahmah markaas ba waxa sharcigan leeyno ogaaday inuu Soomaaliland ku jiro shidaal samaysan balse su'aasha la isweydiinaya waxay tahay shidaalkaasi ma yahay mid ganacsi gal ah oo loo qaadi karo ama laga iibin karo dalalka caalamka ka markan imika la wada waa sharciga uu sheegaya waa kaas sharcigani guud ahaan wuxuu sheegayaa nidaamka iyo maamulka sidii loo maamuli lahaa khayraadka shidaalka oo guud ahaan uu ku sheegayo waxa kale oo xeerkani ka hadlayaa sida uu ino sheegay ayaa simuhu waxa weeyaan waa in la garanayaa Soomaaliland yaa horta leh sharcigan yaa leh khayraadkan dalka yaala oo sharciga uu sheegayo cidda qaabka loo kala helayo sheerarkii baa ku jira gobolada iyo deegaanka ama deegaanka siday u helayaan ayaa ku jira waxaan u maleynayaa sharcigaasi inuu wax badan iyo su'aalo badan oo wasaaradda caqabad ku ahaa adduunka
waxweeye markay shirkad gu imaanaysa ama maalgashi gu imanayo wuxuu gu weydiinayaa waxweeye sharci ma jira haddii aanu sharciba lahayn waxweeye wax soconaya ama cid gu aaminaysa ma jirto maanta guul bay noo tahay ka wasaarad ahaan runtii wasaaradda waxaan u mahadcelinaynaa intaa oo ku guulaystay muddadii u joogay inay hirgasho ama la ansixiyo wasiirka wasaaradda jaamac isna waan u mahadcelinaynaa baarlamaanka iyo dhammaan saxaafadda waan idiin mahadcelinaynaa waxaan rajaynaynaa in maanta nimcadii dhulkeena hoose ku duugnayn inaynu heli doono maalgashi maalgeliyayaal caalami ah ciid maxamuud xasan horyaal tv hargeysa